akhyaarta akhyaarta inta kala to dhamaantood qolo walba magaceeda iyo masabkeeda ayaan ku salaamayaa. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu yiri meesha siyaasad looga mahalli karo. Madaxweyne, anagu waxaan leenahay mukulaal madax maxaa ladhihi jiray madax madax dowle kama xajiso. Anaga meesha haddaa imaanay caddaan waxaa weydiiyey Cabdullaahi Geed Shidoor, meesha maxaa ka reeban, maxaase lagu sheegi karaa? Wuxuu yiri intaan xumaan ahayn waa ufasaxanta. Marka raalli ahaa albaabku waa jabsanaynaa. Soo dhawaada qaraabo, mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane iyo Axmed Madobe soo dhawaada, beledkan waa beledkeennii, waa magaalo Soomaaliyeed, waxaana la yidhi Budaqabo iyo Biyoqabo waa isku baahan yihiin. Haddii la joogo federaal iyo haddii la joogo isteedeba, labaduba waa geed iyo caleemahood. Geedna wax hoosa ma leh, laama la'aan iyo caleema la'aan. Hooskii Soomaaliya waa idinka, meeshaana waa tirkii Soomaaliya. Dabcan xididaduna gobollada kaleeto ku wada faasiin iyo deegaanada kaleeto. Magaaladan Muqdisho, magaalo Soomaaliyeed oo sarafta Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, gobonimada Soomaaliyeed lagu ilaaliyo waaye. Dadka deganna wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya ama wada dhimato ama ay wada noolaato. Meeshaan asal waxaa ka ah midnimo, inay macaantahana waa la wada ogyahay. Haddaan midaysanahana gaashaankeena waran waa naga celi karaa. Haddii aan midaysanahana mudaceena waxba mudi karaa. Laakiin haddii ninba intuu joogo meel la joogo, micnaheedu qarannimo ma jirto. Annaga qabyaalad waa naga dumisay qarankeennii, laakiin asal waxa uu ahaa hoggaan xumo. Dadka Soomaaliyeed tartiib tartiib ayuu ugu soo bogsanayaa haarihii soo maray. Dabcan kulligeenna waxaan ka midaysannahay inaan iska ilaalino wax kastoo gadaal noo celinaya. Wax kasta oo tartiib tartiib hore loogu wadaayana waa inaan ku dhaqaaqnaa. Sidaan sheegay, dadka magaaladan deggan waa dad aaminsan Soomaalinimada, wadaniyada iyo midnimada, laakiin marmar qaarkood dhib ku qaba. Hadda Axmed Madobe meeshiisa waa ashaamud, gooniba ma lahan. Ashaamud waxa la yidhaa waxaa isku qasa. Laakiin Saciidan tusaale u soo qaadana, ka soo qaba iyada dowladdaana garowga deganta oo ra-iisul wasaaraheeda iyada ahayn oo wasiirkeeda maaliyadda iyada ahayn oo guddoomiyeeda bankiga dhexe iyada ahayn oo taliyada booliiska iyada ahayn oo shabaab boqolkiiba boqol canshuuro oo dowladda boqolkiiba boqol canshuuro oo wax adeegoo loo celiya aan la arkin oo gogashay dhigta ajendaha iyadoo aysan lahayn gogasha bis ay leedahay, see loo joogi lahaa beledkaas? Marka annaga waxaan leenahay Soomaali idinka matala. Marmar qaarkood waxaa la yidhahdaa farmaajo luuq, markuu idinka leeyahay anigu nima kahwiye ma haystaan, maxaa iga rabtiin inuu idinraa idin garab dhigto? Waa suurtagal. Haddaan waxaa weydiiyey dhegdheer oo ila fadhiyey, war nin shir seen oo kale goormuu dhacay? 1991 dhacay oo ugu yiri goormuu dhacay waay. Markii Cabdisaaq Xaaji Xuseeni, Maxamed Abshir iyo Hebel Hebel yimaadeen, hawiyo midaysan saan oo kale usoo dhaweey, xaa dhacaan yiri Cali Ciidiid isku direen u yiri. balaayo ka dhacday. Horta maanta waa idaab sharaysanaynaa, idama sharaysanayno. Waxaan rajaynayaa markaas maxaa dhacay iru nima kuwaa tagaana la yidhi markay xabadu dhacday, horta jooga meel uma socotiin jooga. Haddii la yiraahdo annaga laba arrimooda magaaladan loogala hadlaa, waa doorasho iyo ra-iisul wasaare. Iyo meeshaan aniga haddaa markaad imaanaysiin raadi la iga wareysa, waxaa yidhi nimankaasu wixii ayagu u dhexeey waa ka hadli karaan, laakiin waxa caamka Soomaaliha la sugaan. Horta waa ku faraxsanahay inaad saas yeesheen, Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ragga kale walaalaheenna, walaalihiina ood ku soo biiri doonay idinkana, isla hel kala hel iyo wax Soomaali ku faraxdo inuu shurka ka soo baxo ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa gogoshii dhuusama reebeed waa fidsan tahay, wixii dhuusama reeb lagu bilaabay inay ku dhammaadaan jecelnahay. Meeshaan isku afgarta gogasha dhuusama reeb anoo ku hadlaaya magaca reer Hebel Mixirna waa furan tahay. Shalayna idinkaa sharaf u yeelay.
maantana sharaf ku soo gabagabey oo sharaf ku soo xira. Nin aan qaraabanahayna maalin waxa uu yimid qoys aan ka dhashay oo abaar badan u haysa oo oon haya oo rafaad haya oo bala haysa. Saan u fiiri biyana uma dhowo. Warma Ilaahay barisiin Ilaahay roob idii keenuu yiri. Markaysa baryayno intuu Ilaahay u baryay wuxuu yiri Ilaahay kuwaanu kuma tuug yaqaanay anaa ku tuugaaye. Ilaahu roob u keen. Niyo beledka balaaya ka taagane culayskana isnimo inaga qaada nooga tiginine. Bini aadan waxa u xun. Bini aadan waxa u xun. Midka markuu nool yahayna karaamad darro ku nool. Hadduu dhintana qabriga karaamad darro kula jiro. Aniga marka qaartood ree hebel waxbaan sheegaa. Ree hebelka aan sheegayo anigu wax kale kama rabe. Waxaan rabaa inay samaadaan Soomaali u samaadaan Soomaali iga kala haatii dhibay Soomaali ku qabtaa iyaguna dhib ay ku qabaane. Mar uun magaalada nalku ka shideen furaha Soomaali in ku wareejiyaan. Inta aan rabo intaasi ma rabe ummadan dominate garee super power noqda dadka booba xaq darro sameeya taladeenu anaga saasmaa. Hadda ninkan farmaajaa oo madaxweyne ah. Waxaa la yiri mas oo qoorta inta nooga duuban oo haddaad iga degi tiraan wallahi waa idqaniin dhahay Soomaalida Sheikh Shariif waxa ka raadsay Buffalo Soomaali jacayl ahayd ninkii keenan wuxuu yiri dhulkana kama kici karo hadduu kacana soo ma dii karo yiri horta ma dadkaasa Soomaali jacayl masaasa Soomaali jacayl waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha meeshaan yaal war ra-iisul wasaarahan waa caraf beelay niman hiraab la yiraahow dalkan hadduu duuyo lahay iyo hadduu calooshiina ku jiraa iska dhaaf ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iska dhaaf. Doorasho aan ka hadalno. Dalkan doorasho u baahan yahay. Ra-iisul wasaarahan soo socdana kolba ma la rabo kor loo hayo talada dalkan aan qayb ka ahayn. Hadhowna marmarsiyad maxaa la dhihi jiray extension iyo waqti halaysiiyo farmaajo sidii hore maana hadda ka wakiil iyo xuju nool imaanay horta nolo ku muroonaa waana loo ku daroonaa. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaaraha sanadkan ayaantan waxaan islahaynay. Habar gidir kor u soo kacdo sanadkan bal abgaal waa nagu batay madaxweynaha la siiyaan islahay. Ilaa maba rabtaba. Adigu noqof ku xurran maadaa sii kara. Waxaan maqli jiray Cali Yuusuf aa u talayna markaa. Hadda Cali Yuusuf kala meeshaan fadhiyo. Maaragtay naba sugudda maaragtay. Cali maa Yuusuf kordhiya. Nimayo waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha hiraabo iska dhaafa reer hiiraan la siinaa codsi iga ta reer hiiraan la siinaa idinkoo hiraaba ku tartama madaxtooyada iska dhaafa weliba reer hiiraan aniga waa la weydiinay ra-iisul wasaare xawaadla ma la siinaa la yiri war xawaadla habar gidir maahan oo booli xalaalay kartee meeshaani booli xalaalay karaa laga rabaa waqtigaa waqti dheeraad yaa waxaan iri marka hadda waxaan rabaa si oo nabad loo helo gugundhaba ha la siiyo gaaljaca ha la siiyo waa iga codsi una taga farmaajo intaasu sheega madaxweyne si ciidan waad mahadsan tahay magaaladan waxaa dhici karta waraabaha iyo ilmaha iyagoon sareg loo kala sheekeeyo nin sharciga ilaalinaya dowladnimada culays kuma labadiinaba sharciga ilaalinaysaan sinaata ilaalinaysaan waana ku mahadsan tihiin doorashada laga hadli doono haddii la yiraahdo see loo qabanayo ha ka bilaaban inay goormaa la qabanaa ka bilaaba waqtiga annaga waqtiga noo muhiimsan nooma muhiimsana sida loo qabanayo waqtigaana go'aaminaya sida loo qabanayo goormay doorashada bilaabane goormay dhammaane meeshaasa laga bilaabo waan mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.